wacan daawadayaal halkan warbaahinta hiiraan online kusoo dhawado wararkii uu dambeeyay soomaliya caalamka qodobada aad daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona warar dheerada ayaa kasoo baxaya dagaal maalintii labaad ka soconaya qeybo kamid a gobolka sool iyadoona somalilan dagaalkaasi ku eedeysay inay horinayso dowladda federaalk ee soomaaliya xukuumadda somalilan ayaa ciidamada sc c kaatuma ku eedeysay in ay weerar kusoo qaadeen dadka deegaanka qoroudig dagaalkaasi oo geystay khasaare kala duwan maalintii labaad ayuuna soconaya war kasoo baxay wasaarada arrimaha gudaha somalilan ayaa lagu sheegay in ciidamada hubanta ah iyo kuwa xagjirka ah oo kusugan bariga sool ay weerar kusoo qaadeen dadka deegaanka laakiin ay iska difaaceen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa somalilan kooxaha hubanta ah iyo argagixisada bari ee magaalada laascaanood ayaa weerar kusoo qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka qooriludug maalintii kamiista ahayd iyagoona dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka jamhuuriyada somalilanba ay kala kulmeen dharbaaxo kulul iyo kasaare baaxad leh oo soo gaaray kooxda hubantaha ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay wasaarada arimaha gudaha somalilan warku waxauu intaasi ku daray in maanta ay mar labaad weerar soo qaadeen deegaanka shangeed oo udhexeeya magaalooyinka qorldug iyo buuhoodle islamarkaana ay mar kale kala kulmeen jabxoogan sida markaas qoraaa lagu sheegadaben waawarka lagu yii ciidamada somalilan diyaar ayyihiin difaaca somalilayo sido klcid kastaisudad inay ka hortagaan weearadaasi inay tilaab ka qaadi doonaan dagaalkan ayaa galay maalintii labaad waxaana saaki akaas dib uga qarxay dagaalkaasidegana lagu magacaabo sangeed waaana marmrkabssoo taraya asaaraa baaxada ka dhashay dagaalkaasi مدحوينها تمريد فدر الكاي سوماليا حسن شق <applause> محمود أيام مركل كعليي ان ذلك لغا قبن دونو دور شقو في عده madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale si adag uga hadlay arimaha doorashooyinka dalka isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey soo xirista shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada soomaaliyeed oo muqdisho ka socday maalmihii aynu ka soo gudubnay madaxweynaha ayaa ugu horeyn dhalinyarada soomaaliyeed bogaadiyey isaga oona ka hadlay inay ka shaqeeyaan horumarka dowladnimada dalka isagoo ka hadlayay arimaha doorashooyinka ayuu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud in aan marnabo laga laaban doonin qabsoomida doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo guud ahaan dalka aniga qof siyaasi ah oo iga aqoon badan doorasho dadban ma jirto xildhibaan ayaa laygu soo doortay oo madaxweyne ayaa laygu soo doortay muddo laba jeer ah labaatan iyo afar sano ayaan kusoo jirnay doorasho dadban marnaba lagama laaban doono qabsoomida doorasho qof iyo cod ah halkii la joogay shalay هلا سي جوجو عدنا كي يلي مينو أيوري مدحوينها كمريد فدر على كي سوماليا حسن شق محمود وحوسد وكلت المامي مدحوينها إن مددر لجوس وجريد دور بان هذا هذانا أن لجوجن وقتجي ودلك dabcan waqti looga lumin lahaa doorashada daban islamar ahaantanadadka soomaalieed lagu lagoon lahaa waxaan u baahannahay xiligan inaan gaarno doorasho qof io codyri madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud hadalkan kasoo yiray madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan madaxda golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland laga soo saaray go-aan kaasi oo ku saleysan qaabka doorasho oo guud ahaan dalka wajahayo iyadoona ugu dambeyntii laysku raacay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah dowlada wadanka turkiga ayaa soomaaliya ku wareejisay doome casri oo loogu talagalay ilaalinta xeebaha soomaaliya wasiir dowlaha wasaarada gaashaandhiga xukuumadda federaalk soomaaliya cumar cali cabdi ayaa safiirka dowlada dalka turkiga ujooga soomaaliya kala wareegay afar doomo oo loogu talagalay ciidamada badda soomaaliya munaasabada doomahan ooay kula wareegisay soomaaliya oo ka dhacday dekada weyn ee magaalada muqdisho waxaa ka qaybgalaya taliyaha ciidanka xooga dalka taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka تليها عيدا كبدة يسرق الكلام. أفرت دومود تركيا يكون رجسي سوماليا عيالات المامي انو عودو ay ka duwan yihiin islamar ahaantan ay yihiin kuwo aada u dheereeyana isla markaana loo adeegsan karo sulida amniga xeebaha soomaaliya safiirka turkiga ujooga soomaalia oo hadal ka jeediya munaasabada ayaa tilmaamay in doomahan ay gacanka geysan doonaan xoojinta ammaanka xeebaha soomaalia isagoo xusey taageerada turkiga ay sii kororto marba marka ka dambeyso iyadoo soo bilaabatay taageeradaas sanadki mar xiligaas oo soomaaiya wajahaysa awaar adag wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhiga cumar cali cabdi ayaa uga mahadceliyay dowlada dalka turkiga waxa uuna sheegay in doomahan ay waxweyn ka tali doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha halista ku ah amniga biyaha soomaaliya ugu dambeyn wasiir cumar cali ayaa ugu baaqay dadka soomaaliyeed inay ka faa-ideystaan kheyraadka badda ee dhexyeelo xeebaha dalka soomaaliya ugu dambeyntiin soomaalia ayaa si rasmiah ugu biirtay golaha dhowrista xogta dowlada soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay golaha dhowrista xogta oo ah gole la aasaasay sanadki isla markaana ay ku mideysan yihiin inka badan boqol wadan kamid noqoshada soomaaliya golahan dhowrista xogta xubinimadeed ayaa lagu ansixiyey meertada aaraad ee golaha waxaana ka qaybgelayay xubno ka socday hay-ada dhowrista xogta soomaaliya golahan ayaa ah fagaaraha ugu weyn ee dowladaha dunida ugu doodaan kuna dajiyaan qaraarada iyo sharciyada lagu maareeyo arimaha xogta iyo tikhnolojiyadda waxaana ku mideysan inka badan ba dowladood iyo shirkadaha ugu waaweyn ee tikhnolojiyadda sida google facebook x amazon apple iyo ti tack maareyaha hay-adda dhowrista xogta dadweynaha maxamed axmed cali ayaa sheegay in shalay oo kamiis ahayd ay si buuxda soomaaliya xubin uga mid noqotay golaha dhowrista xogta waxa uuna tilmaamay in ay tani wax badan ka badeli doonto arimahaasi oo dhan dowladda soomaaliya ayaa waxay sanadihii u dambeeyey ku tillaabsanaysay guulo waaweyn waxa ayna markalee dib ugu soo laabanaysaa mansabkii ay ku lahayd caalamka dhowr iyo sodon sano ka horb